magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay laguna soo dhaweynayay barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdullaahi Jiir. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed kuwaasoo ka kala yimid gobollada dalka. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahadceliyo waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhalinyartii iyo raggii dumarka lahaa ee ka qayb qaatay dhismaha xafladan qiimaha badan iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay. Dhammaan buu salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan hambalyadan la qaybsanayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Kenya iyo reer South Africaba mudanaha la doortay ee markii labaad doorashada ku guuleystay iyadoo loo hamuun qabo inuu mar labaad ku soo baxo ee ay ku diirsadeen shacabkii reer Wajeer ee ugu magac dareen Wajeer waa Jiir. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan rabaa inaan dhaho qof walba oo Soomaaliyeed ama shaqsi walba oo Soomaaliyeed wax qabad la yimaado in kursiga lagu abaalmariyo xaqay u leedahay. Waxaana waa waajibka qofka markuu waajibkiisu guto ayay tilmaamaysaa inuu qofkani hore u sii wado halgankii iyo dhismaha uu wax ka bedelay. Taasna waxay daliil u noqonaysaa ama horkac u noqonaysaa in qof waliba mansabka iyo magaca uu meesha ku yimaado ee uu ku mutaysta inuu waxqabad la yimaado in looga mahadnaqo mar walbana lagu abaalmariyo. Marka si gaar ah waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo ninka la yiraahdo Axmed Cabdullaahi Maxamed oo aan dhaha insha allahu tacaala ilaahay xilka aad qaaday ha kula garab galo halgankaada iyo meeshii aad wax geysayna insha allahu tacaala inaad ka sii wadana insha allahu tacaala waan kugu dhiirigelinaynaa. Shacabka reer Wajeerna waxaan leenahay aadad ugu mahadsantihiin inaad garataan qofka dantiina iyo sharaftiina ay ku jirto iyo horumarkiinaba. Waxaan ku salaamayhiin marti sharafta, waliba waxaan ku salaamayhiin qabanqaabayaasha xafladda, waliba kale waxaan ku salaamayhiin xaqiiqeybgalayaasha Miguel Ibalaanballe, waliba uu kantan koynay inaan la wadaagna farxadda gobanarkaana Axmed Cabdullaahi Maxamed. Markii aan sii gudgala warkikiika iyo hambalyada tiitay gobanarka waa markii lamaad uu hadal lahaa doorada uu wayba insheegadna raana mar walba hambalyayaane si uu lahaa doorada dadkan wali lahaa doorada wal qabad jeeyay arageen saas dartiya wal lahaa doorada marka wayba leena gobanar dadku waxa kiin doorada jeelan adakeen gabanaya hakiin doorada muhiimad walaayo meel raay hakiin doorada in kale wayba waan wal qabad ka arageen qofna hoos wal qabad shay la arag bayba wal hakana nagee shantoon sanad hada la ka dooray iyo meekin rajayna sanadooyin fara badan oo intaas ku badan in meel raay insha Allah hakiin nagnaga taasina wayba sheena seen kalsoona dadka arkay qaban iyo wal qabad ka ada tusti ya sheenaas marka wayba ka hambalyaayna mar walba koob ilaami sidoon lenna gabanar kaana Axmed Cabdullaahi meel ka hambalyaayna marka salaama la hadoray idan ka hambalyaayna wayba ka horajeena insha Allah wajir oo horankati yakoo rajeen billahi ta'ala. Wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee governor ka noqdo Wajir County. Waxa adduunka iyo shacabweynaha ee Wajir ay qireen horumarka ballaarsan uu ka geystay maamul goboleedka Wajir County. Horumarkaas oo ah mid aan la taaban karin oo ahmiyadiisa goonida ay leedahay oo inuu sameeyay wadooyin laami ah bilicda magaalada uu soo celiyey dhaqaalihii horumarkii intii oo dhan kadib doorashada kadib waxa aan galnay shan sano oo iska dabajijid ah oo aanu ognahay wadatashi dheeraad kadib waxaan go'aan ku qaadanay in aan soo celino Maxamed Cabdullaahi Jiir oo mar labaad uu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abada reer Johannesburg way salaaman yihiin inta xafladda ka soo qayb gashay. Xafladdan cawada waxaa iska lahay gafanaha Wajeer Jiir iska lahay. Xaflad qurux badan baa u dhacday. Gafanaha mar kale ku soo laabtay waxaan leenahay shicibkii ku doortay waa inaan u hagar baxdaa
wax badan baan ka sugeynaa wax badanna waa kugu ogeyn markali markala waxaan ku leeyahay hambalyo assalaamu alaykum tolka reew jeer waan in la hadlaynaa anagoo reer johannesburg ah oo reer south africa ah maasha allah gaafnaheena waan ku faraxsanahay maasha allah tabaarakallah waxba naga ma qaban kara farxadayna inaba caadi ma ahan marka waxaan leenahay tolku ku soo doorteen oo ku garba taagnaayeen mar walba walaalkeen qaali waxaan jecelnahay inaad si caadi ahayn aad u garab istaagtid siba ilmaha ciyaalka masaakiinta adadan ciqris bixsan karnaa jira dadkaas inaad goono u fiirsaarna walaalkeen qaaliga waan ku salaamaynaa salaanta islaamka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahiraxmaaniraxiim mahad allah ayaa u sugnaatay subxaana watacaala waxaan u hambalyaynayaa maxamed cabdullaahi jiir ku guuleystay gaabananimada magaalada wajeer waxaan nahay dhallinyartii oo reer wajeer oo wajeer ka soo jeedo oona ku nool magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika caawa si fiican aan u baashaalnay oo xafladan aan ugu soo dhoweynay aan u damaashaadaynay maasha allah waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dhulkiina abaaro badan ayaa ka jiro shanti sano oo hadda lasoo dhaafay waxaa waaye jaam iyo coronavirus iyo dhibaato ayaana soo gaartay waxaan rajaynaynaa insha allah shantan sano inuu maxamed cabdullaahi jiir wajeer bilicdeeda uu sida hore ku soo celiyo waxaa kaloon hambalyo u dirayaa gaafanaheenna hore maxamed cabdi maxamuud oo si sharaf leh ku wareejiyey xilka iyo maxaa la dhahaye wixii uu u hayay magaalada wajeer oo mahadsantiin assalaamu calaykum anigoo cabdinaasir cali cosmaan ah oo fromajiya ah maxaan halkan ugu hambalyaynayaa gabanaheenna cusub gabana axmed jiir reer wajeer dhanna marka waxaan ugu baaqaynaa inta maaragtay ay taageeraan mudanaha cusub oo lasoo doortay maxaana leeyahay congratulations many congratulations to him and his fans and the wajiya at large waa idin salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo maaragtay cilmi cabdullaahi cabdi ku magac dheer cilmi joofle ugu soo hambalyoonahaye maaragtay ninka lasoo doortay oo maaragtay axmed cabdullaahi jiir gabanaanimada wajeer markaan waxaan ka codsanahayaa gabanaaga ka codsanahaya caawa arkaysaa in maaragtay south africa johannesburg lagaaga dabaaldegahaye soo dhowow laakiin waxaad deeshaa inaad maaragtay dadka kulli u haq soorto ood maaratay wax walbaba maaratay dadka kulli dad maaratay gareexeedna ay kugu dhicin ay ishina ku qabsanin sababtoo maaragtay ninka idaalo xilka qaadaya tahay intaasoo qalkiga kusoo dooratay westa lagaa soo doortay ista lagaa soo doortay celas constituency lagaa soo doortay wajiya south lagaa soo doortay congratulation waxqabadkaadii oo maaratay la waayey dib dambe ugu soo celi maaragtay dadkana maaratay gareexeedha ku suubina nin walba wixii xaqiisa sii wa billaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullah magaciida ibraahim maxamed cilmi oo ku magac dheer ibraahim jixow oo degan wadanka south africa gaar ahaan rustenburg waxaan halkan uga hambalyo ugu dirayayaa gabanaga macnaha waxa waaye axmed cabdullaahi jiir oo ku guuleystay doorashadii maxaa ka dhacday magaalada wajeer halkan ayaan macnaha anaga naftayna kambeynka aan ka wadnay kambeynkii noo soo dhammaaday gabanaagana wuxuu noqday axmed jiir ani shaqsi ahaan axmed jiir ayaan watay uuna ku guuleystay caawana macnaha waxaan joogaa xaalfadda maxaa ka dhacaysa south africa qaas ahaan mefia waxaan ugu imaaday rustenburg oo u jirta johannesburg 120 kilomitr marka inaan macnaha waxaa waayaan halkan xalfadda ugu soo qaybgala hambalyadan u dirna axmed cabdullaahi jiir oo gabanaahi hadda maxaa dhahaa waaya ku guuleystay marka sidaas awgeed waxaan leeyahay axmed cabdullaahi jiir magaaladii waay ku baahan tahay marka horena adiga ayaa maxaa dhahaa waaya macnaha aad macnaha wax ugu qabtay dhulkii aad macnaha waxaa waaya macnaha dhismada ku bilowday meeshii macnaha uu joogaa marka insha allah waxaan leeyahay hore usii wad insha allah aad baan u salaamayaa mudane axmed cabdullaahi jiir ayaa markii si labaad ku guuleystay barasabka ismaamulka wajeer sidoo kale waxaa xafladan ka qayb qaatay oo luxay fanaanka caanka ah axmed rasta cabdirashiid xuseen karash raadiyaha iyo tv-ga shabeelle koonfur afrika johannesburg shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas
xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha